وحتى حقيقة لهاي وحسيتها walaaltinimadu waa shayga dunida ugu qaalisan isla markaana aanan jirin wax lagu doorsan karo. galabtu waxaan idin hayaa sheeko cajiib ah isla markaa haddii aad dhegaysato mise dhegahaaga ay ku dhacaan dareenka walaaltinimada darteed way xaadaada u istaagayso. haddaba sheekadu waxay u dhaxaysaa laba wiil iyo hal gabar oo walaalo ah. labadan wiil iyo gabadha waxa ay yihiin kuwa hal qoys ku wada nool, waxaana ugu weyn wiil lagu magacaabo Cabdullaahi, waxaana ku xiga Xasan, isla markaana waxa ku xigta gabar yar oo lagu magacaabo Xabso. saddexdani wada dhashay walaalaha ahi waxa uu hormuud ku ah Cabdullaahi oo isla markaa shakhsi in badan u soo dhabar adeegay korinta walaalahan la dhashay. Cabdullaahi iyo walaalihii waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdullaahi waxa uu soo barbaariyay walaashiisa Xabso iyo walaalkii Xasan, inta badanna waxay ku wada noolaayeen hal guri. yaraantood ayay waalidiintoodii geeriyoodeen kadib walaashii iyo walaalkii Cabdullaahi waxa uu geeyay waxbarasho. walaashii ilaa iyo heer dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed ayuu gaarsiiyey, walaalkiina sidoo kale. Cabdullaahi walaalkii Xasan wuxuu noqday garabkiisa midig, ha yeeshee Xabso waxay noqotay gabar markaasi aanan naxariis iyo dulqaad aanan u haynin wejiga walaaltinimada. jaamacadda markay dhammaysatay kadib dhalinyaro doonaya inay u tahriibaan dalal shisheeye ayaa qalbiga iyo miirkii ka xaday Xabso. durbadiiba waxaa ku dhashay sheeko tahriib. intaasi kadib walaalkeed oo markaa muddo soo barbaarinayay xitaa way u sheegi weysay si uu markaasi wax ugu qabto, laakiin Cabdullaahi qalbigiisa wax ku jira iyada ma sheegi karto. jaamacadda ilaa heer dugsi sare waxa uu u gaarsiiyey waxay ahayd in walaashii uu u dhoofiyo mid ka mid ah waddamada ay u tahriibaan dadka Soomaalida ah. taasi iyadoo ay jirto Cabdullaahi walaashiis uma sheegin inay baxayso iyo in kale. maalmo kadib Cabdullaahi ayaa ka war helay in walaashii uu waayey, isla markaana la sheegay inay aaday xaafad dariska ah. hase ahaatee ma uusan ogoleen in ay bannaan u baxdo, laakiin daris maysan aadan. gabadhii waxay aaday dhalinyaro doonaysay isla markaana abaabulayay in ay u tahriibaan dalka Kanada. Xasan waa shakhsi walaalkii inta badan ka amar qaata, waxaana uu maalinkii u shaqo tagi jiray dukaan ay ku lahaayeen xarunta Westgate Mall ee Nairobi. Xasan maalin maalmaha ka mid ah isagoo dukaankii ka soo socda waxa uu arkay dhalinyaro aad u fara badan iyo walaashii Xabso oo ku dhex jirta dhalinyaradii. markuu la hadlay waxa ay ku tiri, waxaan diyaarinaynaa exam, laakiin ma ahayn imtixaan. ujeedku wuxuu ahaa inay iyadu baxdo, waxayna ka qarinaysay walaalkeed ka weyn Cabdullaahi si aysan arrinta u gaarin. Xasanna wuu ogaaday. intaasi kadib Xasan markuu guriga yimaaday ayuu u sheegay walaalkii, Xabso halka ayaan ku soo arkay iyadoo dhalinyaro fara badan la joogta. durba ayuu soo cararay, meelaha ayuu ka baadigoobay, waana uu ka waayay Cabdullaahi walaashii. Cabdullaahi waxaa ku dhashay fikir iyo fajac iyo murugo soo wajahday, maxaa yeelay gabadha walaashii aad ayuu u jeclaa, waxaana uu ahaa shakhsi inta badan tixgeliya walaaltinimada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Xasan ayaa walaalkii waxa uu u sheegay in gabadhan maalmahanba ay hagaysay dhalinyaro aad u tiro badan, isla markaa xilliyadii habeenkii aysan seexan jirin telefoon ay ku hadli jirtay iyadoo dhahaysa, waxaan rabaa in aan noqdo qof lacag leh isla markaana ka mid noqda dadka ku nool qurbaha. Cabdullaahi ayaa walaalkii markuu hadalkii uu soo jeediyey uu dhageystay waxaa ku soo dhashay in tahriib ay aadayaan dhalinyarada, laakiin Xabso ayaa durbadii waxa ay noqotay qof ku gasha dalka Kanada si fudud. toddobaad kadib Xabso ayaa la soo sheegay in ay tahay dadka Soomaalida ee tagay dalkaasi Kanada, isla markaana ka mid noqotay kuwa si fudud ku galay dalkaasi. Cabdullaahi ayaa walaashiis baadigoob dartii waxa uu warbaahinada u adeegsaday magaceeda iyo sawirkeeda si uu u helo walaashii, maxaa yeelay aad buu u jeclaa walaaltinimada isla markaana uu u qadarin jiray. Xasan iyo Cabdullaahi ayaa guriga ku soo haray
cabdulaahi ayaa sanado kadib waxa uu u soo baxay magaalada isutaga imaaraadka carabta ee Dubai waxaana uu damcay in uu markaasi ganacsi kala duwan ka sameeyo inta u dhaxaysa Nairobi iyo Dubai suurtagal kadib markuu uu Dubai tagay waxa uu bartamaha Dubai ku arkay walaashii Xabso oo noqotay qof weyn isla markaana hantiila ah iyadoo gaari ku socota markuu gaariga gacan u haatiyay uu joojiyayna Xabso walaalkeed waa yeelkatay qalbigeeda iyo indhaheeda waxaa ka muuqday markaasi naxdin iyo fallaar ku taagmatay sida qoodintii oo kale laakiin taa waxaa ka sii daran in cabdulaahi walaashii uu istaajiyay gaarigii isla markaana ku tiri waad igu qaldaysaa walaasha maahi ee wadada iga leexo cabdulaahi ilin ayaa ka soo daadatay isagoo arkaya walaashii isla markaana dareenka walaaltinimada uu soo jiitay dareenka walaaltinimada ma ahan mid qiyaas leh isla markaana aan lagu soo koobi karin meel dhow cabdulaahi bartamaha wadada asagoo taagan ayaa markiiba wadnaha ayaa istaageen dhaktar ayaa loo qaaday taasi kadib waxa uu qalbigiisa ku soo dhacay inuu adduunka isdhaafiyo laakiin dib ayuu ka fikiray waxa uu ogaaday walaalkii xasan inuu yahay shakhsiga kaliya walaalkii ku kalsoon isla markaana keligii aanan noolaan karin waxa uu ka fikiray xasan noloshiisa iyo meesha mustaqbalkiisa uu ku dambeyn doono durbadiiba markuu isbeddelka ka soo baxay waxa uu soo aaday magaalada Nairobi xasan uu ku sugnaa cabdulaahi ayaa ahaa shakhsi lacag fara badan tabcay isla markaana u tabcay lacagtaasi gabadha la dhalatay iyo walaalkii markuu Nairobi yimid kadib cabdulaahi waxaa la sheegay in uu go'aansaday isaga iyo walaalkii inay isaga guuraan magaalada Nairobi hase ahaatee xasan ayaa ka biyadiiday inay ka guuraan Nairobi ayna wada degnaadaan labadoodii waxay noqdeen kuwa inta badan iska amar qaata isla markaana adeeca tixgeliya walaaltinimada waa labada wiil oo kaliya gabadhii Xabso ahayna waxay ku sugan tahay Dubai waxaana damaashaad iyo reereen ay ku tagtaa wadamada reer galbeedka mararka qaar intaasi kadib Xabso waxay ku noqotay dalka Canada markii ay ku laabatay kadib waxaa la sheegay in ay xanuunsatay isla markaana wadnaha ay istaageen Canada markii ay galeysay waxaa laga hayay suul iyo adrees oo markaa lagala soo xiriiriyo walaalkeed cabdulaahi kooxda caafimaadka dalka Canada ayaa cabdulaahi soo xiriirisay waxaana ay u sheegeen in walaashii dhaktar ay ku jirto isla markaana loo baahan yahay in qaliin lagu sameeyo cabdulaahi ayaa durbadiiba diyaarsaday fiiso ku aadan dhanka iyo Canada waxaana uu ahaa shakhsi lacag badan haya walaaltinimadana aad u qadariya laakiin walaashii ma ahayn qof markaasi qadarinaysa walaaltinimada isagoo muddo 17 sano soo barbaarinayay waxbarasho iyo lacag fara badanna ka bixinayay wax walba u baahtana uu siin jiray markuu maqlay in walaashiisa ay xanuunsan tahay ayuu soo aaday dalka Canada waxaana uu markaasi ka degay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Canada waxaana uu durba tagay isbitaalkii isagoo markaa adeegsanaya lacag aan caadi ahayn si uu walaashiisa u arko caafimaadka markii la gaaray kadib waxa uu arkay walaashii oo saalada saaran isla markaana ilin ay ka timid cabdulaahi ayaa ahaa shakhsi inta badan tixgelinaya walaaltinimada kooxda caafimaadka ayaa ku dhahan walaasha waa in la qalaa wadnaha ayaa markaasi ka saaran baruur mise cadiin intaasi kadib cabdulaahi wuxuu dhahay walaashay lama qalayo caafimaadkeeda dalka Kenya ayaan u qaadayaa isla markaana halka ayaa lagu daaweynayaa markaasi dhaqaatiirtu waxay ku dhaheen walaasha ma qaadi kartid iyadoo aanan la daaweynin cabdulaahi waxaa la sheegay in markaasi uu ahaa shakhsi lacag fara badan haya waxaana uu sheegay dhaqaatiirta in lacag fara badan uu siinayo haddii walaashii caafimaadkeeda uu noqdo mid hagaagsan dhaqaatiirtii ayuu lacag ku dhawaad $10,000 Mareykanka u ballan qaaday oo ka madax banaan lacagta lagu daaweynayo iyada waxaana isla markiiba dhaqaatiirtu ay ku dhaqaaqeen qaliin degdega gabadhii durbadiiba qaliin ayaa lagu sameeyay waxaana cabdulaahi iyo dhaqaatiirta ay ku wada hadleen in gabadha iminka ay wanaagsan tahay laakiin ay u baahan tahay nasiino oo kaliya waxaana uu kala tagtay inuu u kaxaysan karo Nairobi iyo inuu la joogi doono dalka Canada dhaqaatiirta ayaa waxay ku dhaheen nasiino kaliya ay u baahan tahay waadna kaxaysan kartaa walaashaada cabdulaahi walaashii ayuu diyaarad soo saaray waxa uu imaaday Nairobi muddo ayay xanuunsaneed kadib walaaltinimada iyo tixgelinta uu u hayay ayuu markaasi fiiriyay maxaa yeelay
cabdulaahi iyo walaalihii hooyadii iyo aabbihii isagoo da'yar ayay geeriyoodeen isaga ayaa soo koriyey carruurta jacayl waalid ay ka heli lahaayeen ayuu siiyey laakiin xabse ma aysan aqoonsan jacaylka uu u hayay walaalkeed cabdulaahi arrintii gabagabadeeda markii la taagan yahay waxay ku soo aruursatay in xabso ay noqoto qof sariir saaran islamarkaana iska xanuunsan intaasi kadib cabdulaahi inta walaashii ay ka goysay oo bartamaha duwa ay uga tagtay xitaa umuusan fiirin laakiin waxa uu aad u qadirinayay walaaltinimada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay waxaana uu markaa ku koolkoolinayay sariirteeda iyadoo xanuunsan iyo inta dhib ay marsiisay iyo safarka kala duwanaa uu ku maray waddamada reer galbeedka isagoo baadigoobaya walaashiisa waxaa markaasi xasan iyo walaalkii iyo walaashiiba ay ku wada noolaayeen guri arrintii gabagabadeedu waxa ay tahay walaaltinimadu waa shay qaaliya islamarkaana mudan in la tixgeliyo walaal waa lama huraan waraabana meel cidlo ayuu kugu cunaa ayay soomaalidu ku mahmahdaa sheekada gabagabadeedu waxay tahay cabdulaahi oo walaashii helay jacaylka walaaltinimadu u tixgelinayo isagoo mustaqbalkiisii iyo aayihiisaba ku burburiyey wiilka iyo gabadha la dhashay islamarkaa xitaa guur uusan niyadiisa ku soo dhicin inuu guursado taa darteedna ay ahayd inuu walaalihii farxad ku koriyo farxaddiina ay ka jirtay xabso laakiin waxa uu go'aansaday inuu guursado sannado kadib xasan iyo walaalkii ayaa ku ballamay inay noqdaan kuwa islamarkaa isku xiran ganacsigoodana uu noqdo mid si kobca xabso arrinteeda ayaa ku soo idlaatay inay noqoto qof sariir saaran tixgelin la'aan walaaltinimada ay siin weysay iyo sidoo kale in ay qadarin weyso walaalkeed ka weyn oo soo barbaariyey islamarkaana soo la ekaysiiyey da'da ay hadda jirto oo ah 21 sano jir ugu dambayntii cabdulaahi ayaa noqday qof inta badan u gargaara dadka masaakiinta iyo sidoo kale dadka waxba aanan haysanin waxaana uu aad u qadarin jiray dadka walaalaha cabdulaahi ayaa baraha bulshada waxa uu inta badan ku faafin jiray walaaltinimadu in la qadariyo islamarkaana ku barbaarin jiray walaalihii iyo dadka kale ee dariska la ah in ay qadariyaan walaaltinimada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay sheekadu gabagabadeedu waa intaa وعين